dadkii matalan afar iyo toban oktoober ninkii shabaab abuuley inuu ku qof xabar ku dhex dilo haddii asagii tubriya waa soo baxaya hadana wasiirka rabti qaado maxay muujinaysaa oo keenaysaa marka in qof walba uu dadka xasuuqo kabacdina la yiraahdo waxbaa lagu siinaya hortaa wax fiican ma ahan halkaan ka arkay taa weeye waa maadsanta walaal runtii dowladda dhismaheedu waa xilli aada u daahay buu soo galay waad ogtahay oo madaxweynaha waxaa la doodashan 19 May muddo bil ku dhow bay ku qaadatay ama bil gaaraysa inuu ra-iisul wasaare soo magacaabo ra-iisul wasaarahana xilka intuu hayay hadda maaragtay la ansixiyay kadib 4 bis beri ku dhowaad bay qaadatay marka waxaa ka horreysay oo kale in 2 sano ku dhow dalku uu ahaa ku jiray xilli doorasho iyo buuq badan oo siyaasadeed isla markaasna dowladdu aysan wax badan oo maal service dadka u qabanayn ama dhinaca amto ama maaragta dhinacii kale oo habi kale sidaas awgeed waxaad moodaa in xukuumadda aada looga soo daahay ahayd mar hore in la bilaabo oo la keeno oo maaragtay shaqada la qabto runtii waana wax wanaagsan oo maaragtay in at least marka u dambeysay xukuumad un la keenay waxyaaba kale dhibaato kala wixii kalo qaladaada ku jira maaragtay wixii aan daliil ay leedahay waa arkaynaa laakiin in xukuumaddii lasoo magacaabay waa tallaabo wanaagsan baan leeyahay. Hannaankan magacaabista ee uu sameeyey Xamse Cabdibare muddo ayay qaadatay oo ku dhow 4 cisho in golahan uu soo baxo xubnahan ku jira dowladihii hore ee kasoo muuqda saaxadda siyaasadda mar kale maxay kusoo kordhin karaan xukuumaddan? walaa kolley xukuumaddan waxyaaba badan baa ka dhex muuqda waxaa ka jira xubno ka tirsanaa dowladihii hore oo dowladdii ka horreysay oo qaarkood wasiirar ka ahaayeen waxaa kaloo ka muuqda in xoog la saarayay xubnihii mucaaradka ahaa oo ama xisbiga madaxweynaha u badan inay wasiirada intooda badan ay kusoo baxeen iyo sidoo kale in gobolada markaad fiirisid qaarkood ay xoogaa ka muuqdaan meel si fiican in maaragtay dadkii iyagu xildhibaanada u ahaa intooda badan qaar badan oo ka mid ay soo magacaabay oo maaragtay sida Jubbaland oo kale laakiin meelaha qaarkood oo kale waxaad moodaa in dadka lasoo magacaabay ay yihiin dad ay aad u kala foka duwan yihiin matar madaxweynaha maamul goboleedkaas jooga sidaas awgeedna kolley ay keeni karto in hadhow marka u dambeysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi ay isla maaragtay aysan si wanaagsan uwada shaqayn karin ama maaragtay ay xoogaa madmadow soo dhex geli karo haddii si kale loo yiraahdo marka totally marka dhinaca ka eegtid dowladda xubno badan oo dowladdii hore xubno badan ma dhihi xubnaha ku jira waana fiican tahay dadka khibradda leh oo muddo soo shaqeeyay inay siyaasadda kusii jiraan oo maalinba qolo cusub aan la keenin oo maaragtay arrintaas dhibaato weyn bay soomaaliya ku ahayd in maalinba qof cusub oo aan la garanayn wuxuu yahay la keeno oo haddana la tuuro oo haddana mid kale la keeno waa dhibaato marka consistency-ga dowladnimada in maaragtay qofka wasiir ahaa muddo dheer uu wasiirnimada kusoo noqdo oo maaragtay qofka agaasimo guud ahaa muddo dheer uu agaasimo ahaado oo inuu dowladnimada saasay ku fiican tahay laakiin maalin walba in siyaasiyiin cusub la keeno waa dhib iyo culays bay leedahay laakiin markaad fiirisid madaxweynaha matalan xisbigiis ugu batayna waa la cilladayn karaa oo waxay noqonaysaa qolo guulaysat waxay iyagu rabto inay samayso oo qoladay rabta qoladeeda u dhodhow ay aada ugu badiso baasha taasna winner takes all habka loo yaqaano ama maarata qoladii guulaysatay inay wax walba ay qaadato kuma fiicana dowladnimada weliba xilligan soomaaliya ku geyso xilli maaragtay dhibaatooyin badan ay soo mareen oo weli kabasho lagu jiro iyo in dowladda dib loo dhiso iyo in kalsoonidii dadka la abuuro iyo in maamul goboleedyo iyo structure xoogaa dhib badan oo si lafsirgeysa si loo lasugu hayn doono mustaqbalka ay su-aal badan saaran tahay uu socdo marka guud ahaan runtii waxaa kaloo mooda markaad consultationka ay sameeyeen fiirisiin iyo siday wax u sameeyeen dowladda xildhibaanada waxaad moodaa in aada loogu soo badiyey weliba wasiirada wasiir ku-xigeenada iyo wasiir duulayaasha arrinta kaloo cilada oo weyn oo dowladda uleeda waxaa weeye 24 wasiir duulay sameeyeen wasaarad kasta wasiir duulaa loo sameeyo literally marka taasna waxay keenaysaa in wasaaraddii ay shaqeyn weydo maxaa yeelay markay wasiir iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen wasaarad kasta keentid waxay imaanaysaa roolkooda in ugu durbo oo hadhow dhibaato ay buuqbuuq ay shaqadu socon weydo marka iyagu waxaad moodaa inay dadka qancinayeen laakiin hadde
in la fiiriyo wixii practical waa muuqata wasaaradaha qaar ka wala baabiyay waxa ku saraan soo qaadan karnaa wasaaradda gargaarka meesha laga saaray waxa la keenay wasaaradda bay'ada iyo isbeddelka cimilada waa shaqo fiican laakiin haddii kul waxa mudaa in Cabdiraxmaan Shakuur siyaasiga jamaa Cabdishakuur meeshii loo dhibay oo ahayd abaaraha waxa in maarata wasaarad la baabiyay isaga maarata loo dhibay hadda oo iyadoo wasaarad ahayn uu maadaama xildhibaan uu yahay uu saa ku hayo marka waxyaaba badan oo meesha ka dhex muuqda jira oo u baahan martida in si fiican looga niqaasho wayahay waxa soo qaaday dhalinyaro jira oo kooban arrintan ku saabsan in siyaasiyiin waaweyn oo la soo shaqeeyay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo muuqdeen saaxiibadiisna yihiin sida lagu tirinayo waxaad sheegtay in wajiyada cusub ayba dhibaato ku noqon karto xukuumaddii oo wajiyadii hore loo baahan yahay ama qof soo shaqeeyay dhinaca kale waxaa laga eegayaa in saaxiibada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda ku jiraan safka hore ee xukuumaddan soo arrintaas caqabad ma noqon karto aniga ma dhihin dad cusub lama keeni karo laakiin waxaan ku yiri dadka inay dadka hore u badan yihiin waa fiican tahay maxaa yeelay waxaa laga rabaa meeshaan dad khibrad leh oo dowladda siyaasadda kusoo jiray oo waddanka marxaladda ku jira ka warqaba oo institutional memory waxa la yihahdo leh yaa loo baahan yahay taas waa dhinaca marka laga fiiriyo positive laakiin cadmooda marka siyaasiyiinta la fiiriyo tobadan u badan yihiin laba group oo group ama siyaasiyan ay ahaayeen ka wada shaqeynayaan arintii bidowga barashinta iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku ahaa dowladdii hore iyo siyaasiyiin Xasan Sheekh aad ugu dhowaa oo madaxweyne Xasan Sheekh ay yihiin ama xisbigiisa UDP ka tirsan ama maragtay ama saaxiibo hore ay ahaayeen oo la yaqaano ama kooxdan la yiraahdo Mujiid qayb ka ahaa waxaas oo dhan marka la fiiriyo ama horey la taliyaal iyo rag xafiisyada ka shaqeyn jiray iyo rag ay aad saaxiibo siyaasadeed u ahaayeen muddo dheer inay yihiin marka dhinaca laga fiiriyo waxaa la dhihi karaa madaxweynuhu wuxuu rabaa inuu tiimkiisii uu dhisto xisbigiisa xoojiyo dad asaga ay wada shaqeysan karaan ama wada shaqeyn karaan keeno laakiin marka dhinaca kale laga eego dowladda waxaa la rabaa inay dadka soomaaliyeed u matasho qolada mucaaradka hadda iyo kuwa kaleba ay la isku wado waan khaladaadkii dowladdii hore laga dheehan karo ama laga baran karo waxaa weeye inay mucaaradka ama dadka ay kala fikirka yihiin iska fogeysay taana waxay keentay markii dambe in saxmad siyaasadeed oo iyo qaylo badan oo siyaasadeed ku kacdo marka tan Xasan Sheekhna inay khaladkii kale ku celiso ma ahan iyadana waxaa ku bilaabanaya wixii oo kale iyo buuq oo kale iyo hadal la wadiir kale arrinta labaad oo kale dadka oo meesha ku jirta waxaa weeye waxaa la magacaabay wasiir laga dhigay wasiirka waliba arrimaha diinta Mukhtaar Mansuur Roobow oo ahaa nin dheer shaqad kana hoggaamiyaasha aqoonyasha ku jira fikirkiisa xagjirnimadu ay aad loo sheego muddo dheerna hadda xirnaa oo markii dambe inuu madaxweynaha Koonfur Galbeed u dabtabo dowladdii hore oo farmaajo ay xirtay process lagu soo la soo mariyay inay jiraan arrintan marka waxay keenaysaa qofka dambiyada badan galay oo matalan tacadiyada badan oo shacabka ka galay haddii lagu abaalmariyo in position weyn la siiyo wasiirnimo iyo waxa ama madaxweyne la siiyo waxay keenaysaa in qof walba dambi galo marka waxay abuureysaa waxa loo yaqaano impunity behavior bay abuureysaa waxa loo yaqaano dambiga qofna inaan qof aan xisaab loo raacan karin oo hadhow qofku intuu dambi galo uu rajeeyo in xil weyn lagu siiyo dambiyada uu galay iyo dhibaatooyinka uu dadka u geystay marka waxaa taas beddelkeeda ahayd qofka khaladaadka bulshada gala ama dhibaatada sameeya in gees laga istaago oo la ceebeeyo iyo dambi baad gashay oo uu dareemo inuu maaragtay dambiile yahay oo maaragtay wixii hore ka qoomamayo laakiin hadda kama qoomamayo haddana waxaa kasii daranba wasaaradda loo dhiibay oo ah wasaaradda diinta shabaab nin ka tirsanaa in leeyahay wasaaradda diinta xukuntaa oo afkaartiisa aysan wax badan iska bedelintii hore marka laga tago in rag siyaasiyiin isku qabteen waa arrin waxay ku taalmaynayaa inay gaf ku tahay ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta oo fikir noocaan aan aaminsanayn baan yaan qabaa arrintaas marka kulleyde marka dhinaca laga eego doodooda kulleyde oo madaxweynaha iyo waxay u badan tahay inay soo jiidayaan qolyaha shabaabka ee rabaa inay dhiirigeliyaan iyo inuu maag xajir la dagaalamo laakiin nin xajir la dagaalamayo asagu xajir laftirkiisa suu xajir uga dagaalamayo ma garanayo hadii uusan lahayn groupkaas anigu ana la dirir karo oo dadkan karo oo niman ay xogaa cudad suhayeen kula diray ma wax kale hadda oo gooni oo keenin karo ma garan karo
waxaad ka dhawaajisay in si guud ahaan aad u dhalisan tahay in uu kasoo dhex muuqdo golaha wasiirada. Marka dhinaca laga eego, dowladdu waxay leedahay, waxay dhiirigelin u tahayba in rag waaweyn ay kasoo baxaan dhanka ay shabaab, oo marka la eego hadalladii xasan sheekh maxamuud dib loo raaco aragtidaas ayuu qabaa. Ma jirto dowlad tiri cafis ma jiro oo dhanka ay shabaab wax kasoo goosanaya. Saraakiil baa imaanaysay, rag madaxa shabaabaa soo goosanayay, dhammaantoodna ama dowladda ku birayeen ama sinimada ay dalka ku joogayeen. Marka haddii qofku aragtidiisii ururka uu bedelo, maxaa diidaya muwaadin soomaalida waa inu xil qabto? Horta dowladda waxaa laga rabaa hadday rabto inay qof dadka soo jiido, dadka la soo jiido oo loo yeero oo maaragtay latuso in maaragtay ay fikirka ka tanaasulaan wax fiican weeye guud ahaan. Laakiin waxaa la rabaa haddii dadkii matalan 4-12 October ninkii soo abaabulay inuu ku qof xabar ku dhex dilo, haddii asagiintu berriya waa soo baxaya, haddana la wasiirka rabti qaado, maxay muujinaysaa oo keenaysaa marka in qof walba uu dadka xasuuqo kabacdina la yiraahdo waxba lagu siinayo, hortaa wax fiican ma ahan. Halkaan ka arkay taa weeye. Talabaad oo kale, qofkani haddii process la mariyo oo maxkamad la geeyo oo maaragtay uu shaqooyin kale oo dadka taa bedelkeeda uu qabto oo la arko inuu qofkii ka fogaada fikirkii oo mada soomaaliyeed foor fariisto yiraahdo wixii aan sameynay wax unbay ahaayeen oo muddo dheer laga soo wareego, waxoogaa xilli dambe markaa la magacaabo macquul. Laakiin waagii qoladii dowladda ka horreysay xiraysay, doodoodu waxay ahayd ninkan haddeer uu soo baxay shabaab buu intaasoo sane intuu yiri waa ka dhex baxay buu dhex deganaa, marka dambe isagii baa la weeraray, isagoo cararay uu soo galay, xoogaaba dowladdii soo dhaweysay oo maaragtay gacmaha u furtay oo maaragtay waxaa la siiyey waji fiican baa la tusay. Isla markii wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo madaxweynaa noqonaya koonfur galbeed oo matalan madaxweyne state baa noqonaya, marka waxay yidhahdeen marka waa two year layidhaha hadda madaxweyne noqotay joog asagana waa dii. Marka waan ka hadlayna marka nimankii hore saxnaa aniga malihi iyo say wax u sameeyeen siyaasadaas iyo wixii ay lahayd saameynteeda ayaga u taalaa. Laakiin aniga waxaan ka hadlay waxaa weeye in runtii ay ahayd wax in si kale la yeelo, laakiin in wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta loo dhiibo qof shalay dadka gaalaysiinayay oo hebel hala dilo lahaa oo lahaa beri gurceel baa weerareynaa dadka meesha lagu joogo oo dhan dad islaamaana meeshaa degan kulligood hala dilo, xataa laba dhaawac looga keeni karo ninkii waxaas lahaa oo markay shalay niman kale isqabteen asagay kasoo baxay in la yidhaahdo waa maaragtay wixii baa kusoo haddana si official inta soo fariistay inuu yiri ururka waa ka baxay waa jirtaa, laakiin inuu yiraahdo fikirkaas waa qaldanaa. Waana ummadda soomaaliyeedna waxaan weydiisanayaa inay cafiyaan wax bedelkeeda taa oo sameeyeen aan la arkin. Xoogaa waxaad moodaa inay dowladda ku tahay degdeg, dadka soomaaliyeedna waxaad moodaa inay xoogaa taas in lagu sameeyo aysan mudnayn. Waayahay, laakiin Tirtore waxaa lagu doodayaa in wadaadku uu horaantii 2017 markii uu soo baxay uu sheegay inuu shabaabkii ama fikirkaas uu ka baxay oo shabaabkiina isku qabteen waddadii lagu wada socday, kadibna dalka ayuu dibadda uga baxay xarigiisii dowladdii farmaajo waxaa loo arkaa siyaasad. Haddii Mukhtar Rogow xilligaa uu qirtay oo kadibna uu si xoreed u joogay oo markii uu xil damcay la xiray, hadda maxaa in lasii daayo mase inuu xirnaado mase inaan xil loo dhiibinba, maxay tahay aragtida kursiga loogu diidi karo? In xirnaado aniga ma aaminsanayn sax tahay oo qofku maaragtay dambi loo haysto dambigaa lagu soo eedayana waa sax wey se sharcigu qabo. Haddii kalena maaragtay in layska hayo oo qof meel xabsi isaga jiro oo maaragtay rumaan iska ahaado oo maaragtay xabsi guud isaga jiro wax fiican ma ahan. Dhaqan siyaasadeed iyo dhaqan sharci iyo dhaqan dowladnimona kuma habboonataa, saasaan qabaa. Laakiin waxaan qabaa in qofka marka loo haysto inuu dembiyo dagaal galay maahan shabaab keliya. Haddii ninka sunnada xukuma oo shalay qolada sunnada hadda sheegata oo shalay gurcelayay oo baalkii dusabreeb weeraray oo meelo kale weeraray oo dadka dilayay, maxaa sabab keliya loo dilayar ay tahay inuu ay kasoo fikirka duwan yihiin asaga ka fikir duwan yihiin oo dadka gaalaysiinaya uu yihaha beriha lay dhiibo xukun ma qaba in loo dhiibo maahan inaan leeyahay fikirkan ayuu ay qabaan baasaana. Laakiin qofka hadduu dembi galo oo matalan ama shacab dhibaateeyo wax kala sameeyo in lagu abaalmariyo in jago dowladda siiyo wax fiican maaha, taas weye. Mukhtar Rogow waa laga yaabaa inuu yiri waa arkeyso cod duubay oo yiri maaragtay anuu nimankaa waa ka baxay
شان سنة كور بان كتغي كدبنا ميشا انس كتشوغي هدي انا بركة دم واد دقالاني وانا كسو تغي لكن دا واد دقالاني وكسو تغي سان واد سي وادان بان يعني كوية شي ويني فكر كيو دم بان خلدنا وحان سمينا واق خلدنا يين واق هور ميشا كبيرون واق خلدنا ايديو تي خلدن بها نيكان مدهي مركا لباتت دوتها طول لكن وحان قبا قفكا ديو ادايبا نوع عاسو كرا الله يستو oo boogaha noocaas kala awleeyahay in umada la yiraahdo adiga madax u ah oo dadkii shala dilay ay ku jiraan oo dadkii waalidintooda dilay ku waalid walaalahooda dilay ku heloodi waayay iyo ku hantooda ku burburtay asagii madax looga dhigo een waxaan maleeyahay arintaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan laga yaabaa inay si kasay inay dadka Soomaaliyeed to soo fariisa u sheegan baa laga rabaa oo qanciyaan aan taasan qaba wayahay dr abdullahi waxa sidoo kale saameyn ku leh xildhibaano ayaa saameyn ku leh xukuumadan in xildhibaanadu ay saameynta ku yeeshaan oo kuraas badan ay ku yeeshaan ma fursad mise waa caqabad labada way tahay barkad in laga eego de xildhibaano meesha laga soo buuxiyo waxay ka dhigaysaa laantii sharciyada jiday burburinaysa waxayna ka dhigaysaa laanta fulintu inay wax u baq ay leedahay marka isla xisaabta kiiba yaraanayo bakad yaa kala laga eego dawladdan dawladda baarlamaaniga weeye inay ka badbaado mooshin iyo in la hor istaago iyo baarlamaanka buuq badan la furmo iyo baahan tahay taas awgeed waxay u baahan tahay inay baarlamaanka iska qanciyaan sida ku qancin karaana waxa weeye inay ay xubno badan oo ayaga ka mid ah xilal wasiirnimo siiyaan dabcan baarlamaanka laftirkiisa suu u shaqeeyo iyo wixii xaalad dhulufta hadda lagu jiray waxa ka dhigay ognahay marka waa qasab inay saa yeelaan hadii kale ma filayo inay waxay sharci hadda diidaya oo dhahayo qofka baarlamaanka ku jira waxaan wasiir lama siin karana ma jiro waxa ku qoran sharciga inuu xildhibaanku noqdo wasiir marka waa taas marka dhibaato hadda aanu gooni uma arko waxaan u arkaa inay tahay badbaadadooda inay ka raadiyeen iyo inay lagama maarmaan tahay inay baarlamaanka la shaqeeyaan maadaama ay tahay hay'adda sharci-dejinta kubadda laga rabo inay maarayn la xisaabto laga rabo inay ayada xukuumadii aan sixiso barnaamijka xukuumadda aan sixiso marka saas awgeed bay ku sameeyaan baan aaminsanahay